kulanti wacan oo wanaagsan daawad el meel kasta joogtaan maantana qodobada wararka ugu waaweyn saaxiibyaal waxaa ka mid noqon doona xog culus oo ku saabsan axmed madobe oo heshiis halis ku ah qarinimada soomaaliya mar kale la galay dowladda kenya qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha jubbaland oo xalay ku hoyday degmada jamaame kuna dhawaaqay qorshe dagaal oo ka dhan ah al-shabaab ra-iisul wasaare axmed madobe kaga hormaray gobolkaas godo xiisad dagaal oo ka jirta godo al-shabaab oo dad shacab ah u dilay dhagax qaali ah oo laga helay deegaanka ceel cali ethoobiya oo runta ka sheegtay kulankii farmaajo iyo muuse biixi ku dhexmaray addis ababa xog culus oo ku saabsan ciidamadii ilaalada uu ahaa xaaf oo iska dhiibo dhuusa maraabi qoorqoor oo soo dhaweeyey ciidanka dowladdan waxay howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah waa labada shabeelle qodobadaasi kuba kaliya qayb ka noqon doona wararkeena maanta saaxiibyaal ka mid noqo saaxiibada joogtada channelkeena ku xiran subscribe inoo dhe gambalaalkeena inoo taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan soo gelino. intaas waxaa ahayeen daawadeyaal wararka maanta kuwoodii ugu waaweynaa hordhaca ayaan gudagelin doonaa hadduu ileeraa lakiin xaaladda jubbaland axmed madobe ayaan ka hormari doonaa iyo xiisad colaadeed oo laga soo sheegayo gobolkaasi gado dhammaanba wararka jubbaland ayaan isdul istaagi doonaa. axmed madobe waxa uu markan heshiis halis ku ah qarinimada soomaaliya la galay dowladda kenya sida ila xog ogaal ah iyo xogtanba inala wadaageen madaxweynaha jubbaland axmed maxamed salaam axmed madobe ayaa heshiis qarsoodi ah waxa uu la galay dowladda kenya oo ku aadan inay qabato deegaanada waa deegaano ka mid a gobolkaasi gado oo ay soo galeen ciidanka dowladda federaalk soomaaliya xog gaar ah oo aan ka helin heshiiskan ama kulan dhex maray madaxweyne axmed madobe iyo weliba xubno ka socda dowladda kenya ayaa waxaa loo ballanqaaday hubi gaadid ciidanba oo lagu hojuumi doono deegaanada gobolkaasi gado ee dowladda hadda ay qabsatay waxaana la sheegay in ciidamada ugu badan kenya iyo weliba gaadid dagaal ay siin doonaan dagaalkan uu ka bilaaban doono gobolkaasi gado meelaha ay ka joogaan ururka al-shabaab si markaa al-shabaab lala dagaalamo ay ciidamadu ay isku fidiyaan qeybaha kale ee dowladdu ay joogto. dowladda kenya ayaa gacan saar buuxda la leh madaxweynaha jubbaland axmed maxamed salaam axmed madobe waxaana xog iyo xoolaba ay ku bixinaysaa sidii ee looga adkaan lahaa awood kasta oo ay dowladda soomaaliya isku dayeysa in xukunka axmed madobe ay ku turto. madaxweynaha jubbaland ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan xarakada al-shabaab ciidamo hor leh ayaana la sheegay in uu geeyey degmada dhoobley iyo waa degmada dhoobley iyo meelo badan oo ka mid a gobolka jabbada hoose. dowladda soomaaliya qudheedana ciidamo badan ayaa ku daadgureynaysaa degmooyin ka mid a gobolkaasi gado sida doolow beled xaawo ceel waaq iyo meelo ka mid a gobolka. haddaba dhanka kale axmed madobe waxa uu xalay uu ku hoyday meel u dhow degmada jamaame ee gobolka jabbada hoose isagoo ku dhawaaqay qorshe dagaal oo ka dhan ah ururka al-shabaab. madaxweynaha jubbaland axmed maxamed salaam axmed madobe ayaa xalay ku hoyday degmada dhoobley ee gobolka jabbada hoose wuxuuna halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidanka jubbaland ee ku sugan degmadaasi isaga oo kala hadlay qorshaha dagaal ee al-shabaab. wuxuu axmed madobe amray in saraakiisha ciidamada ay bilaabaan howlgal ka dhan al-shabaab oo ay weli ku sugan howlgal ka dhan al-shabaab oo weli ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada jubbooyinka si looga saaro deegaano ay ka mid yihiin meelaha ay hadda shabaabka joogaan. wuxuu ballan qaaday axmed madobe in qorshahan ciidamada jubbaland ah inay qaadaan guluf colaadeed itaa mid ay ka go-aynahasa yeeshe waxa uu sheegay in ciidamadu ay sugayaan keliya amarkiisa uu ku aadan gelista degmada jamaame ee meelaha kale al-shabaabka ay joogaan. saraakiisha uu la kulmay madaxweynaha jubbaland ayaa laba toddobaad ka hor waxaa magaalada dhoobley ay ku soo bandhigeen ciidamo fara badan kuwaasoo saraakiishu ay sheegeen inay fulin doonaan howlgal ka dhan ah al-shabaab. axmed madobe ayaa u muuqdaa mid markaan sameynaya abaabul dagaal uu ku aadan gobolkaasi jubbada hoose. haddaba gadaxgada aan soo eege maxaa ka cusub ra-iisalaha soomaaliya xasan cali kheyre ayaa axmed madobe doonaya inuu kaga hormaro gobolkaasi gado iyo weliba xiiso dagaal ayaa halkaasi ka jirta. ra-iisalaha soomaaliya xasan cali kheyre iyo wafdi hogaamin ayaa ku wajahan degmooyin ka mid a gobolkaasi. ila xog ogaal oo ka tirsan xafiiska ra-iisalaha soomaaliya waxay inoo xaqiijiyeen in safarka ra-iisalaha uu ku tagay gobolkaasi gado waxaana ku waalin doona taliyaha ciidanka lugta jarnaal waa taliyaha ciidanka lugta iyo weliba taliyaha ciidanka militariga jenaral odowaah iyo xaamud iyo xubno ka tirsan guliisa wasiirada. sida wararka aan ku helin ay sheegeen ra-iisalaha iyo wafdigiisa ayaa si gaara waxay u tegi doonaan degmooyinka doolow iyo beled xaawo oy dhowaan ciidan ka tirsan dowladda federaalka halkaasi la geeyey kuwaasoo laga qaaday magaalada muqdisho.
wuxuuna halkaas u tagi doonaa saraakiisha iyo qaybaha kale ee bulshada ee ku nool gobolkaasi. Ujeedka safarka Qayre uu ku tagay Gedo ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid lagu dhiirigelinayo ciidamada dowladda federaalk halkaas ku sugan dardargelinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha Jibril Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa qorshe dagaalsan ka wada deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Wararka la xiriira Jubbaland iyo xaaladooda halkaas ayaa saaxiibeyl kaga gudbina. Waxaase naga xasuusan haddii waray kusoo kordhan marxaladda Jubbaland. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Al-Shabaab dad shacab ah ayay u dileen dhagax qaali ah oo laga helay deegaanka Ceel Cali oo ka mid ah Hiiraan. Aan eego wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceel Cali, ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac, kaas oo u dhexeeya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa dhexmaray dadka deegaanka iyo weliba maleeshiya Al-Shabaab ka tirsan, waxaana yimid kadib markii deegaanka lagu arkay dhagax qaali ah oo dadka deegaanku ay helin. Maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi tagay si ay u soo qaadan dhagaxan qaaliga ah ayaa ka war helay waar ay dadka deegaanka ay kala kulmeen. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, ayaa dagaalkan waxaa kaga dhintay 2 qof, halka Shabaabna kaga dhintay ilaa 5 qof. Dhagaxan ayaa ka mid ah dhagax qaali ah oo lacago malaayiin dollar ah jooga. Waxaa la sheegay in rag ganacsata isku dayaal inay soo qaadaan dhagaxaasi si loogu iibgeeyo dalalka kale. Sidoo kale dagaalkan waxa uu khasaare dhimashay dhaawac leh kasoo gaaray maleeshiyada ka tirsan Al-Shabaab ee wararka soo qaaday. Xildhibaan Daahir Amiin Joosoo kamid ah xubnaha golaha shacabka kana soo jeeda deegaanka lagu dagaalamay ayaa sheegay in Al-Shabaab lasoo farmuuqay dadka deegaanka ayna soo dhex galeen si ay u helaan dhagaxaasi qaaliga oo malaayiin dollar jooga. Xubnahan ayaa sheegay in qaar ka mid ah dhagaxa qaaliga ah lagu soo daadguriyey ee lagala soo qaaday deegaanka Ceel Cali, kuwaasoo la geeyey magaalada Muqdisho kadib markii ay ka war heleen in ganacsato waaweyn arrintan ay ku lug leeyihiin. Odayaasha dhaqanka deegaanka Ceel Cali ayaa arrintan ku tilmaamay wax laga xumaado, iyaga oo xusay in dhagaxaas uu keenay dhimasho 2 qof shacab ah oo dadka deegaanka ah, maadaama Al-Shabaab ay isku dayeen in ay qaab awood ah ay ku qaataan. Ethiopia runta ayay ka sheegtay kulankii dhex maray Muuse Biixi iyo weliba madaxweyne Farmaajo oo ka dhacay Addis Ababa. Waxay ka tiri Ethiopia ayaan eegaynaa iyo natiijada kulankaas oo dadku si weyn u hadlayaan. Dowladda Ethiopia ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay kulankii madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo Muuse Biixi ku dhex maray magaalada Addis Ababa, caasimada waddanka Ethiopia, kaasoo garwadeen ku ahaa ra-iisaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu sheegay in raaligelinta madaxweyne Farmaajo si Soomaaliland iyo aqbalka Muuse Biixiba ay keentay isku soo dhawaashihii iyo weliba kulankii ee labada dhinac ay ku wada qaateen Addis Ababa oo ahaa qorshe Abiy Ahmed markii hore uu ka shaqeeyay. Sidoo kale qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu sheegay in hadalka labada madaxweyne ee ah madaxweynaha Soomaaliya iyo kan hogaamiyahaasi Muuse Biixi uu ka dambeeyey kulankii Addis Ababa ay ku wada qaateen uuna garwadan ka ahaa Abiy Ahmed, waxaana rajo wanaagsan laga muujiyey kulamada kale xiga ay wada qaadan doonaan. Si kastaba ha ahaatee, kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Soomaaliland Muuse Biixi waxaa jiray shakiyo badan iyo toono badan oo laga qabay waxyaabaha ay ka wada hadleen. Inkastoo dowladda Ethiopia ee magaalada Hargeysa u dirtay wafdi oo hogaaminaya wasiirka maaliyadda Soomaaliya waa wasiirka maaliyadda waddankaasi Ethiopia Axmed Shiide si loo dhameystiro wadahadallada. Waxaana soo baxaya warar la xiriira sababaha wasiirka maaliyadda oo Hargeysa u gaaray qayb ka tahay dhameystirka qorshaha wadahadalka iyo sidii ugu shaqeyn lahayd magaaladaas u tegi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay wararka sheegaya in Farmaajo imaanaya Hargeysa ayaa sheegay in warkaas uu yahay mid keli ku ah dowladda, balse aysan jirin wax macquul aysan ahayn in Farmaajo u yimaado magaalada Muqdisho. Laakiin Axmed Shiide, wasiirka maaliyadda Ethiopia, ayaa la sheegay dharka cishe in halkaas uu joogay sidii loo dhameystiri lahaa qorshaha safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagi lahaa magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn, ciidanka ilaalada oo ahaa madaxweyne xaaf ayaa iska dhiibay dhuuse mareeb, qoorqoorna waa ku riyaaqay tallaabada ciidamada ay qaadeen ee dib ugu soo laabteen magaalada. Ciidamo ilaala gaar u ahaa Axmed Ducaale Gelle Xaaf ayaa la sheegay in ay isku soo dhiibeen magaalada dhuuse mareeb ee xarunta gobolkaasi. Ilaa iyo 2 ka mid ah gaadiidka nooca dagaalka oo ay saarayeen ciidamo hubeysan oo gaarayay 30 ayaa waxaa la sheegay inay soo gaareen magaalada dhuuse mareeb, kuwaasoo si weyn lagu soo dhibeeyey magaalada. Waxaa la sheegay in ciidamadaas ay kasoo gooseen Axmed Ducaale Gelle Xaaf, madaxweynihii hore ee galmada. Ciidankan oo ka cabanaya mushaar la'aan dhowr bilood
waxaan door bideen in ay ka qayb noqdaan nidaamka cusub ee shacabka galmudug, gaar ahaanse maamulka la aqoonsan yahay ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo fadhigiisa magaalada Dhuusamareeb. Xaaf ayaana fadhiya magaalada Gaalkacyo isagoo ka biyadiidan in maamulka Axmed Ducaale waa maamulka Qoorqoor inuu aqoonsado ama inuu aqbalo natiijadii doorasho ee ka dhacday Dhuusamareeb. Oonu ku soo baxay Mr. Qoorqoor waxaana la sheegayaa sidoo kale Qoorqoor uu ka shaqeynayay sidii ahlu sunna ugu qancin lahaa in maamulkiisu ay qayb ka noqon lahayn. Ugu dambeyn, dawdiyaal ciidanka militariga Soomaaliya howlgal qorsheysan ayay ka fuliyeen qaybo ka mid a Soomaaliya oo ka dhan ururka Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxay ka sameen gobolka Iiraan, waxaana howlgalkaas lagu sagayay ammaanka tuulooyinka hoos yimaada degmada Maxaase ee Iiraan iyo weliba tuulada la yiraahdo Moki Qori. Howlgalkal ahaa mid qorsheysan ayay ciidamadu ka sameeyeen tuulada la yiraahdo Muuse Gali iyo kuwo kale oo ka tirsan gobolka Iiraan, sida warbaahintu u xaqiijiyeen laamaha ammaanka. Sarkaal ka tirsan ciidanka waxa uu sheegayeen in ujeedka howlgalku waa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa wadooyinka u dhexeeya deegaanka Moki Qori iyo deegaanka Maxaas oo mararka qaar ay weerar Al-Shabaab halkaasi kasoo abaabulaan. Sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen in militariga Soomaaliya ay ku qasban yihiin in howlgalkan ay la wadaan, waxaana la sheegay inay soo furteen 400 oo neef oo ari ah oo Al-Shabaab dadka deegaanku ay ka kaxeyseen, kuwaasoo Shabaabku ay isticmaalayeen ahaana xoolo ay dadku ay ka kaxeyseen sida ay sheegeen. Ma jiraan dhankooda wax war ah oo kasoo baxay Al-Shabaab, kaasoo ku aadan ciidanka dowladda ee howlgalka xoolaha lagu soo furtay ay ka sameeyeen Maxaas. Shabaab weli maysa kaal, laakiin militariga Soomaaliya waxay sheegeen in howlgalku ahaa mid qorsheysan. Dawdeel warbixintan ayaana ugu dambeysay wararkii maanta. Xulashada wararkaad ku daawanaysa nabadgelyo.